waxaan hor inuu ku sheegayba xaflad ee barnaamijkii aanu inay ballan qaadnay oo ahayd inaanu iskuulka jiim ku siyaadino xafladdiisii furitaanka aanu maanta goobta ugu wada nahay. Wixii aanu inii sheegnay waan ka run sheegnay oo waa ka dhabaynay. Arrintaas runtii arrin ina wada farxad gelinaysa wey. Intaa dabadeed waxaan runtii aad iyo aad u jeclahay inaan u mahadceliyo waalidiinta sharafta leh oo had iyo goor ka soo qayb gala xafladaha noocaana, oo ayagu haddaysanba qayb ka ahayn ama aysan suurtagelin dhiirogelintooda iyo codsigooda iyo baahidooda runtii tixgelinteedu haddaysan jirin, arrintaanu ma hirgasheen. Marka aad iyo aad baa u mahadsan tihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Barnaamijkeennaan gudagelaynaa, xafladdu waa xafladda jiimka, waxaanu ku furaynaa subaraatanasiga. Iskuulaadka mas-uulka noogu sarreeya ayaa isaguna maanta runtii inala jooga oo aanu kelmad siinayna ayaan soo dhoweynayaa. My name is Dennis Carlson, and I'm superintendent of the Minnesota Transitions Charter School, and Banadier Academy is one of the schools that we are most proud of. We are really grateful for the wonderful staff that we have here, and I want to acknowledge them. Sean, our principal, Joe, assistant principal, we have many teachers and many staff. Please give them a nice round of applause for being so great staff. We also have three of our board members here. I should have them wave. Andrea, Becky, Kristen, would you wave? And where's Deca? Is Deca here? Deca just left. Deca was a wonderful board member as well. I mostly just wanted to thank you all for coming and also for trusting us with your children. We know how precious these children are, and we're so happy and proud that you trust us with them and trust us to teach your children. Again, so thank you so much for coming tonight. This gym and this school would not be possible without your support. So we appreciate it so much. Thank you very much. waxaan runtii waxaa lagu maahmaa waxaa jirta adduunka oo dhan ay isku waafaqsan yihiin oo ah jir fayow ayaa maskax fayow dhala. Macnaheedu waxa weeye qofka jirkiisu markuu caafimaad qabo si fiican buu u fekerayaa, si fiican buu u seexanayaa, si fiican buu wax u cunayaa. Marka waxaan idinka codsanayaa codsiga ah in caruurta la geeyo jiimamka kan keliya maaha, laakiin haddii baarka idiin dhow yahay, haddii jiim idiin dhow yahay, iyo weliba jiimkan in laga faa'iidaysto. Idinka laftigiinu qodobka labaad waa haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan toos baan ula hadlayaa. Activity baa laydinka baahan yahay, waxaa laydinka baahan yahay idinka laftigiinu, maadaama jiimkan xaq weyn aa ku leedihi inaad caruurtiinoo dhigato inaad ka faa'iidaysataan. Waxaa uga faa'iidaysanaysaan inaad maamulka ka codsataan maalin aba laba maalmood keliya in laydii xiro, oo idinku aad ku samaysaan, ku orodaan, exercise ku samaysaan insha allahu tacaala, si faamil faraxsan, jirkoodu fiican yahay, caqliguna ugu fiicnaada u noqotaan insha allahu tacaala. Marka ka faa'iidaysta arrintaas, iskuulkana dee ka codsada insha allahu tacaala. Waxaana rajaynayaa arrimaha isboortiga iskuulka inaad ka qayb qaadataan, in gabdhaha iyo wiilasha iskuulka ku xiran activity-ga iskuulka cayaara, in aad iskuulaadka qaarkood waalidiintu budget bay ku bixiyaan, waxay ugu talagalaan gabadha ama wiilka inay kharash ku bixiyaan, inay $100, $200, $300, $400 awooddaadu waxay tahay inaad iskuulka ku kabtid. Iskuulaadka waaweyn oo dhan waa lagu qabaa. Marka insha allahu tacaala aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Farxaddan inaan nala qaybsanno oo furitaanka sallaxa ciyaaraha ee dugsiga Banaadir
dad badan baa ka soo shaqeeyay. So principal Shan and the superintendent, I would like for you guys to join with us and the rest of the teachers so the parents can we can appreciate. Please come forward if you are the parent of the faculty of the Banadir, please. Please come. Teachers, the people who are behind it, please come here so the parents can see your faces. So waxaan rabaa dadkan maadaama ay yihiin dadka ka dambeeya caruurtiina una dadaalay inay waxaan soo qabtaan inaan tusno shuruucdeenna iyo farxaddeenna. So fadlan intaan u istaagno aan u sacatunno ila join gareeya. Please all say stand. Thank you very much guys. Without you guys it wouldn't happen this. We appreciate. And tusa inaan kulligeen u soo wada baxnay ayaga dartood oo maasantihiin. Aniga magacayga Aadan Waas baa la yidhaahdaa, macalin kubadeed baan ahay. Jim iyo muhiimadiisa iyo caafimaadka caruurteena aad bay ugu baahan yihiin maadaama gurya dhaadheer iyo ay ku xareysan yihiin oo waalidkeen la yidhaahdo tartiib ha dhaqaaqin ha lagaa seexdo. Marka fadlan ka faa'iidaysta jimka kubadda keliya maaha. Asalaamu calaykum. Dhammaan waalidiinta ardayda ka soo qaybgalay barnaamijkan maanta waxaan leenahay runaantii waa mahadsantihiin. Magacayga waxaa la dhahaa Cabdul laakiin magacayga saxda waxa weeye Cabdiqaadir. Waxaan ka mid ahay macalimiinta tababaro caruurtana u jeedaan. Caruurtana u jeedaan waa arday iskuullada kala aado oo Minneapolis iyo St Paul nawaaxigeeda. Waxaan u suubinaa markay iskuulka ka soo baxaan kabacdi ayaa barnaamijyo kubadda cagta u suubinaa. Barnaamijka hadda wadnana runaantii wuxuu jiraa 5 sano. Marka runaantii aad baa ugu faraxsannahay maanta inaan ka soo qayb galno haddaanu nahay naadiga New American Youth Soccer Club. Xafladan weyn oo walaalaha nagu marti qaadeen waa barnaamij runaantii aad u sugeenay. Waxyaalaha aan raadinayna waxa weeye garoomo community-geena ama dadkeena ay maamulaan. Marka jiimkan wuxuu noqon doonaa jiim insha allah annagoo dhan wax noo taro community-ga. Marka insha allah waa rajeynaynaa in walaalaaseen ugu sharfeen inaan barnaamijyadeena meelahan iyo ardayda iskuulladaba aan ku tababarno garoonkan hadduu ilaah yiraahdo. Mar dhow game baa inoo bilaaban doona ciyaar, laakiin waxaan rabaa waalid afka waalidiinta ku hadla inaan u yeero. Walaashan xabiiba ayaan u yeerayaa oo runtii ka mid ah waalidiintayadu dhammaantood runtii waa waalidiin qaaliya. Marka waalid ka mid aan ka xulanayaa magaca afka ku dhuftay xabiibo. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Xabiibo Faarax, waxaan ahay waalidiinta ilmahooda ay dhigtaan Banaadir ayaan ka mid ahay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego nimcadii horta Ilaahay ku siiyey in lagu xamdiyo waaye mar alla iyo mar kastaba. Waxaan rabaa inaan wax yar idinkaga sheego Banaadir. Been idiima sheegaya aniga Banaadir meel wuxuu iga yaalaa qaali ah. Wuxuu ila soo koriyey ilmaha, waxaa iga qalin jabisay gabar hadda galaaskii 12-aad ka bixi rabta iyo gabar galaaska 10-aad hadda ku jirta. Labaduba waxay kindikaar iga bilaabeen Banaadir. Weligay cunug kale meel iskamaanan geynin. Waa saa uga warhaysiin homework-ooda, waa saa uga warhaysiin attendigooda. Waxaa idinku la talinayaa Banaadir gacanta midigtaa ku haysta, ha iska dayicinina. Waa iskuulkeennii, waa hoygeennii, waa gurigeennii, waa community iskuulkeennii. Waa idiin sheegaani wallaahi inaan ba idiin sheegaynina waa ku barwaaqoobay Ilaahay, waa igu barwaaqay. Adinkan waxaa idiin rajaynaa inaan ku barwaaqowdiin insha allah. Asalaamu calaykum. I want to thank everybody for coming out to Banaadir Academy tonight. Welcome. Without everybody in this room right now, it would not be possible. I want to thank our teachers for putting this together. This has been a fun event. And really all that I want to say is, when we moved into this building in August of 2012, it was my goal to make Banaadir Academy a place
but not just for school, but for the community to gather. And having such a large crowd in front of us today that is finally starting to come to reality. So I'm really, really excited you're all here. In about 2 minutes, we're gonna have a soccer game and a basketball game. So please stay and watch that. But before that, we've got a quick raffle, and I've got some Banana Academy, Math and Science Academy t-shirts to throw out. So I'm gonna start by throwing some of these. Thank you.
Thank you.